isugu jira labo qodob oo kooban. Qodobka koowaad oo ah caddayn ama bayaanin, qodobka labaadna oo ah cambaareyn. Haddii aan ku hormaro qodobka koowaad, waxaa maalmahan oo dhan waraha bulshada la isla dhex wareegayay oo meel kasta lagu hayay oo falcelis 10 iyo 11 intaba iga soo gaareen khudbad aan ka jeediyay hadda ka hor waddanka Jarmalka oo aan uga hadlay kaalinta siyaasadda ay ku leeyihiin dumarka. Falceliskaas waxaa ka yimid dad badan oo si wanaagsan oo niyasami leh fahamkayga hadalka jeedinteedii faham qaldan ka qaatay iyo kuwo si siyaasadeysan u isticmaalay. Labadaas qolo ayaa ka falcelisay. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago arrintaas iyada ah. Kow, haddii aan ahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, tafsiirka qofka hogaamiyaha ah sidiisaba waxaa saaran hadal uu jeediyey haddii ay ka timaado daliil ama faham darro, amase dadku ay qoonsadaan inuu ka bixiyo caddayn, waa waajib qof kasta hogaamiyaha saaran. Sidaas daraaddeed, waxaan halkan ka caddaynayaa qoraal aan shalay soo dhigay bartayda Facebookana ku caddeeyey in xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigeenna Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam kasoo aroortay ee saxiixa ah inay madaxa ii saaran tahay, inaan aaminsanahay inay tahay masdarka labaad ee tashriica shareecada islaamka inay tahay markii laga soo tago qur-aanka, inaan ku qanacsanahay inaan aaminsanahay. Labo, inuusan jirin xadiis mucayan ah oo saxiix ah ama xadiis kale isla dhex maray ee nabiga lagu wariyey oo Abi Saciid al-Khudri uu ku wariyey, inaan aaminsanahay inuu yahay xadiis saxiix ah sidoo ugu soo arooray sunanta saxiixan aan u aaminsanahay yahayna xadiis saxiix ah oo aan aaminsanahay oo aana wax dooda ama wax inkiraada ama wax murana ama wax shakiya oo iga jirin. Laakiin khudbadayda waxaan uga hadlay ay ahayd fahamka ama fasiraadda laga qaaday xadiiska uu la leeyahay dumarka caqligooda iyo diintooda ayaa nuqsaan ah. Fasiraaddaasna aniga uguma horeynin culimo badan oo islaamka ah ayaa u fasirtay sidau nabiga calayhi salaatu wasalaam ula jeeday oo ahayd inuusan marna nabiga u jeedin in uu gabdhaha muslimka ah ama dumarka guud ahaan inuu xaqiro diintooda iyo caqligooda. Marka waxa anigu aan dhaliilayay ma ahayn jiritaanka xadiiska, ma ahayn xadiiska inuu sax yahay, waa fahamka ay ka bixiyaan culimada qaarkeed iyagoo ku abuusgareynaya ama ku takrifadaya ama raba inay afjigaan hoosna u dhigaan kaalinta dumarka ay ku leeyihiin bulshada guud ahaan iyo siyaasadda. Waxaan kaloo sheegay inay jiraan xadiisyo boqolaal ah oo daciif ah oo qaarkood mawduuc yihiin oo qaarkood israa'iiliyaad yihiin oo lagu dafiro xaqiiqda dumarkan inay jiraan laba qof oo isku diidan inay jirto ma filayo. Marka sida u caddaato arrintaas, wax haba yaraatee mawduuc igama jiro saxnimada xadiiskaas. Waxaanse dooda ka keenay waa sida ma loo fasirayo iyo macnihiisa ee loogu awood sheeganayo ama loogu tabifarayo haweenkeena muslimka ah. Taas waa midda aan caddaynayo oo qof kasta oo arrintaas mugdi ka galay oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inta niyadda fiican iyo inta niyadda san, mowqifkaas waa mowqif cad, kunoqoshana ma laha, waana muuqataa mowqifkaygan waa ka caddeeya arrintaas. Waxaan u gudagelayaa qaybta cambaareynta. Waxaan arkay baraha bulshada dad ka falceliyey arrinkaygii ama hadalkii la wareejiyey ee sida xun loo fasiray. Dadkaas waxay isugu jiraan laba nooc, laba qolo oo culimo sheegata. Culimo sidoodaba argagixiso ah oo aaminsan dadka muslimka ah dhiiggooda inuu bannaan yahay, in la gaalaysiiyo, in la dilo, taariikhdoodana ay caddahay, meelna ay taalo oysan mugdi ku jirin. Kuwaas waxay ugula dagaalsan yihiin waa la yaqaanaa khudbooyinkayga iyo mucaadarooyinkayga iyo hadal jeedinteyda inaan diinta iyo xadiista nabiga iyo aayadaha qur-aanka aan u isticmaalo qof Soomaaliya mugdi uga jirto ma jirto. Laakiin waxay diidan yihiin wejiga wanaagsan ee naxariista leh, ee turidda leh, ee dulqaadka leh, ee wada noolaashaha leh, ee samafalka leh, ee ixsaanka leh,
إسلامك أولي هاي أنصاب دقا الولد دقا سنهين وكوها أرقاقي سادا إدالك أن كجيرا إي دفك هقامية كواس مركا دفك سواما إني أقادان دقالك أني أي قد نقد حي إنو يحي دقال كوة جهن دين تا إسلامك إي فسراج يحي وعاك لو دقال سواق هذي ولما كجير تبير هورك دولدا ومشارك دولدا قادتا ودولد أي مشار سيسو دولدا نأسو استعماشي إن كلا أردت دوان تي سياسة ده أني أيجا نقدر حي إن أسو استعمالان علوم داس علوم داس نوال يقانا ماله دقيهم عدة بيشة دولد سو استعماشو ضدك سوماليات وأوجيهم أرين تاسنا كما قرسنا علوم داس نحرام أشاري علوم السلطة اللي رهلا مركز نك يحكم الجوي أشقيا مشارك أوسيا أشقيا علوم داس الدولد داسو أديستي وأسو استعماشي marka isbaheysiga ka dhaxay culimada sulta iyo culimada argagixisada iyo irhaabka dagaalkaas dhinacaas ayuu ka yimid oo laga soo qaaday waxa kale oo jira dawladda federaalka ah waxaan ognahay inay isticmaashay argagixiso waxaan ognahay hadalkii wadaadkii argagixisada ahaa ee argagixisada uu xirnaashada u jeediyay oo aniga dhiiggeega xalaaleeyay oo gaalnimo ugu xukumay waxaan ognahay adana masuugida inay ka dambeysay abaabulkiisa waxaan ognahay asagoo jiran in kaniin la siiyo la soo kiciyo waxaan ognahay shakhsiyaadkii u tegey iyo ciddii abaabushay waxaas ayaan dara ah dadkii shacabka soomaaliyeed ay ku aamineen xukunka talada dalka beesha caalamkana ay taageer siinaysay inay maanta isticmaalayaan argagixisadii dadkan laystay ay siinayaan minbar iyo meel ay uga khudbeeyaan oo nacaybkii iyo karaahiyadii iyo argagixisnimadii ay ka sii wadaan inay dowladdeeni ka shaqaynayso dad badan baa horey dowladda ugu tuunsanaa inay argagixisada la shaqaysato oo ay gacan siiso oo ay siyaasadda u isticmaasho oo ay dadkiisa horjeed u adeegsato laakiin maanta dowladda waxay isku caddaysay inay argagixisadii iyada ay isticmaalayso lacagteeda ku bixinayso baraha bulshada howlwadeenadeeda iyo dadkii taageerayaashay ahayd kilibtii ninkii argagixisada ahaa wareejinayaa oo loogu talagalay in lagu faafiyo messagekaas oo dad badan oo ayaga kamida taageerayaashooda oo yurub iyo noorth america jooga oo dimuqraadiyadaas iyo wanaaggaas ku nool iyo argagixisola-aanta ah ay messagekaas faafinayaan waan ognahay shakhsiyaadka hay-adda nabadsugidda ah ee wadaadka isku fikirka yihiin oo la yaqaano oo dadka soomaaliyeedna u cad iyo kuwa adeegsaday iyo kuwa isticmaalayba waxaan la tiigsan doonaa sharciga soomaaliya iyo sharciga caalamiga ah intaba marka waxaan ragnaa mar kale ku celiyo inay dowladdeeni isticmaalayso argagixiso dadkii dhagaysanaya waxaan ugu baaqayaa u sheegayaa dagaalkaas igu wajahan inuu yahay dagaal ka yimid argagixiso iyo culimo u shaqaysa dowladda anigu waxaan ahay nin ku jira tartanka siyaasadeed ee soomaaliya hogaamiye xisbi ah ma ihi nin isla weyn ma ihi nin kibir badan ma ihi nin taladii loo soo jeediyay diidan waxaan ahay nin diinta islaamka 25 sano ka badan barashadeeda ku jiray ima hays aqoon la'aan diineed sidaasay tahayna anigu ma i hadii la yidhaahdo ittaqillaahu ninay qabanayso cizza waidaa qiila lahu ittaqillaaha akhadatu lcizzatu ku ilaahi rimiihi ittaqillaaha qof kastoo yidhaahdo waa muslim ah waan ka aqbalsanahay ilaahay toobakeen qofkii yidhaahda yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allahi toobatan nasuuxana la yidhi dadka mu'miniinta ilaahay weydiisa inay mar kasta toobo keenaan nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam maalintii waxaan toobo keenaa 100 jeer ka badan toobo keena wax dhibaata iguma hayso inaan tawaaduco oo dadkayga usoo dego laakiin dadkayga waa inay kala gartaan cidda aan isdirirsannahay oo argagixisaday culimada suldada ah iyo dowladdiio labadii soo isticmaashay oo waddo kasta ay doonayaan inay ugu caburiyaan sumcaddiida ku dilaan ay ugu dhaameej gareeyaan ay dhibaato igu geystaan maraya ee inaan kala ogaano maaragtay xaqa iyo wanaagga iyo baadirka aan kala ogaano waxaan ugu dambeyntii sheegayaa fadwadaas oo soo saaray wadaadka argagixisada ah maadaama dowladda ay faasiliteed garaysay oo iyada ay fududaysay wax diidaaya ma laha inay beri soo abaabusho dilkayga aniga iyadoo dhahaysana fadwada ninkaasaa lagu dilay sidii shalay dhacday oo wadaadkii suufiga ahaa kaalkacyo lagu dilay fadwo ka timid culamaa usulda ayaa wadaadkaas lagu dilay waxa dilayna shabaabay ahaayeen shabaabka iyo kuwa meesha joogana waa isla shaqeeyaan mas-uuliyadda dowladda iyadaa qaadaysa iyadaana ka mas-uula wixii dhib soo gaaraa وكان كحزب جودجير يعني شخصيا والسلام عليكم ورحمة الله